soo dhawaada warka duhurnimo caalan sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gombeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo axad ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ayaa hortaagan magacaabista golaha wasiirada hal wasiir ayaa la isku haystaa wasiirka maaliyadda ayaa waxaa isku haysto madaxweyne farmaajo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha maadaama xilli kala guur ahay lagu jiro ra-iisul wasaaraha waxa uu doonayaa in asiga loo madax baneeya hase ahaatee guddoomiyaha baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa waxa uu rabaa nin asiga uu wato ama beeshiisa inuu ka dhigo wasiirka maaliyadda farmaajana waxa uu leeyahay master bayle haloo daayo yaa hortaagan magacaabista golaha wasiirada magacaabista golaha wasiirada oo maalmahan la wada sugayay ayay waxay u xayiran tahay guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan maadaama uu rabo in la siiyo wasiirka maaliyadda qof isaga uu wato taas beddelkeeda wasaaradda arrimaha dibadda la siiyo si hayaha wasiir bayle islamarkaasina uu iska wareejiyo maaliyadda farmaajo ayaa raba in wasiir bayle loo daayo maaliyadda halka guddoomiye mursal uu rabo qof ku beel ahi loo magacaabo wasaaradda maaliyadda maxaa sababay in la isku qabsado wasaaradda maaliyadda wakhtiga kala guurka ahi ama xilliga doorashada lagu jiro taasi waa iska caddahay oo qof kastaa oo soomaaliyeed waa uu dareemi karaa xilligani in qof walba u baahan yahay lacagaha maaliyadda in uu doorasho ku galo taasi ayaana la ogeyn sababta uu doonayo guddoomiyaha baarlamaanka asiga naftigiisa waxa uu doonayaa in uu soo jabhadeeyo islamarkaasina kursigiisa ku soo laabto hase ahaatee maaliyadda ayaa ah halka keliya ee dhaqaalaha laga heli karo maadaama qasnadda ay buuxdo bangiyadana uu asiga u maamulo islamarkaasina halkaasi lagu wareejiyo qarashka ku baxaya doorashada si kastaba ha ahaatee dowlad kasta markii ay kala guur gaarto ayaa lacagaha qasnadda ugu jiro gebi ahaanba la dhammeeyaa islamarkaasina dowlad cusub marka ay timaado wax layska weydiiyaahi ma jirto maadaama dowladda cusub imaanaysa naftigeeda ay kusoo baxda musuq maasuq haddii loo dhiibo qasnadda dowladda iyo bangiyada oo maran ayagana waa ay kusii shaqaynayaan oo wax ugu shaqaahi ma jirta si kastaba ha ahaatee waa ay isku dhegan yihiin halkaasi wasiir ayaa u xayiran in la magacaabo golihii wasiirada qaranka wakhtiyadan ugu soo aadan ayaa la rajaynayaa inay ku heshiiyaan islamarkaasina la magacaabo dhinaca kale muddixileedkii madaxda sare ee hirshabeelle oo gebi ahaanba shalay soo idlaaday hirshabeelle oo ka jirta marxalad adag oo kala guur ahi iyo doorasho ayaa haatan wajahaysa xiisado siyaasadeed oo hor leh iyada oo uu dhammaaday muddixileedkii afarta sano ee ahaa madaxda maamulkaasi madaxweyne maxamed cabdi waare iyo ku-xigeenkiisa cali cabdulaahi guudlaawe ayaa wuxuu wakhtiguu ka idlaaday shalay oo ay taariikhdu ahayd 17 oktoobar ee sanadkani 2020 sidoo kale wuxuu qorshuhu ahaa in ka hor inta uusan dhammaanin muddixileedka hay-adaha kala duwan ee hirshabeelle in la qabto doorasho guud oo maamulkaasi balse ma dhicin waxaana jira isqabqabsi iyo doodo ka taagan dhismaha hirshabeelle arrinta la isku hayo ee haatan taagan ayaa ah xilka madaxweynaha oo ay ku muransan yihiin beelaha dega gobollada hiiraan iyo shabeellada dhexe waxaa sidoo kale isu soo taraya cabashooyinka ka imaanaya dadka deegaanka iyadoo maamulka hadda jiraana lagu eedeeyey inuu ka gaabiyey horumarinta hirshabeelle xaaladda ayaa ah mid cakiran iyadoo waare uu ku sugan yahay magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya halka cali guudlaabe oo u sharaxan xilka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay haatan olole xooggan ka wadaan magaalada jowhar siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda hiiraan iyo shabeellada dhexe ayaa dhankooda ka digay in burbur iyo kala qaybsanaan uu ku yimaado hirshabeelle dhanka kale dowladda soomaaliya oo ku adkaysanaysa in la qabto doorashada maamulkaasi ayaa ciidamo dheeraad ahay geysay magaalada jowhar ee xarunta gobolka shabeellada dhexe jowhar ilo lagu kalsoon yahay oo ay warbaahinta u sheegeen in ciidamada la geeya halkaasi ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee harmacad kuwaasi oo ka shaqayn doona nabadgelyada jowhar oo martigelinaysa laba doorasho oo isdul saaran wakhti ahaan sida tan hirshabeelle iyo soo doorashada labada gole ee baarlamaanka soomaaliya xogta aan helayno ayaa sidoo kale sheegaysa in maalmaha soo socda dowladda dhexe ay qorsheynaysa in ciidamo kale oo dheeraad ahi la geeyo magaalo madaxda ee jowhar hirshabeelle ayaa waxa ay maraysaa xaalad aad u cakiran islamarkaasina aan la ogeyn sida dowladda federaalk soomaaliya u xaliso dhinaca kale ciidamada nisa oo muqdisho ku xiray weriye caan ahay oo qaaday waraysi ka caraysiiyey beesha caalamka gaar ahaan xalane ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka nisa soomaaliya ayaa xalay gurigiisa u dhacay kana soo xiray weriye cabdulaahi kulmiye cadow oo ka tirsan idaacadda kulmiye ka howlgasha magaalada muqdisho agaasimaha idaacadda kulmiye burhaan diini faarax oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidamada nisa xalay hoygiisa kala baxeen weriye cabdulaahi kulmiye cadow waxa uuna sheegay in xarigiisa aysan ciidamo mada u haysanin wax fasax ahi waxa uu sheegay burhaan diini in xariga weriye kulmiye in ay tuhmayaan keliya in ay la xiriirto waraysi uu maalmo ka hor ka qaaday ganacsade xaaji abuukar cumar cadaani oo waraysigaasi ku sheegay inuu taageersan yahay mabaadi'da al-shabaab
xariga loo geystay wariye cabdullaahi kulmiye ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada nabad sugidda soomaaliya sidoo kale habeen hore xabsiga dhigeen ganacsade abuukar cumar cadaani oo isna loo xiray waraysigii uu bixiyey hase ahaatee xalay dib loo soo deeyey si kastaba ha ahaatee qaanuunkii uu farmaajo saxiixay ee warbaahinta ayaa gebi ahaanba nisa ay jibisay isla markaasina waxaa ku qoran in xilli dambe oo habeen ahay loo jibin karin gurigiisa muwaadin soomaaliyeed oo wariye ahi sidoo kalena warqad fasax ahi loo haysto marka la soo xirayo wariyaha taa waa ay ka baxday meesha oo waa la jebiyey xog xasaasi a filla soomaaliya oo ciidankii ugu badnaa abid ka dejisay jowhar isla markaasina ku duushay halkaasina waxa ay rabtaa in ay madaxweyne jeebka ee ku wadata halkaasi geyso sidii madaxweyne qoorqoor iyo lafta gareen maxay tahay sababta dowladda federaalk soomaaliya ciidanka harmacad uga dejisay magaalada jowhar isla markaasina aad u fara badan diyaarada sida boqolaal ka tirsan ciidamada dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano harmacad ayaa gaaray magaalada jowhar ee xarunta maamulka hirshabeelle sida wararku ay sheegayaan ilaa saddex dayuuradood oo siday ciidamada ayaa ka degay garoonka dayuuradaha jowhar kuwaasoo ka ambabaxay markoodii hore magaalada muqdisho saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka dowladda federaalk soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada loogu talagalay inay xoojiyaan ammaanka magaalada jowhar oo lagu wado in dhowaan lagu qabto doorasho hoggaan cusub ahay oo hirshabeelle loo dhisayo madaxweyne ku-xigeenka hirshabeelle cali guudlaabe guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi sheekh cusmaan barre maxamed wasiiro xildhibaano siyaasiyiin iyo guddiga soo xulista baarlamaanka labaad ee hirshabeelle ayaa haatan ku sugan magaalada jowhar dowladda soomaaliya ayaa ku adkaysanaysa in la qabto doorasho hirshabeelle iyadoo weli ismaandhaaf aan la xalin uu ka taagan yahay isbeddel lagu sameeyey nidaamka awood qaybsiga beelaha hirshabeelle oo ay diidan yihiin beesha ugu weyn gobolka hiiraan si kastaba ha ahaatee reer hiiraan ayaa qaarkood aanan joogin magaalada jowhar isla markaasina sida warbixinta qaar ay sheegayso filla soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa heshiiskii markii hore lagu dhisay ama madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud uu ku dhisay hirshabeelle in gebi ahaanba uu burburiyo madaxweyne farmaajo isla markaasina iminka caasimadda iyo madaxweynahaba qaataan reer hirshabeelle ama shabeellada dhexe xaaladan ayaa cirka kusii shareertay kadib markii dorad uu qoraal soo dhigay madaxweynihii ugu horreeyey maamulka hirshabeelle isla markaasina sheegay waxa ka socdo jowhar inay tahay fawdo hiiraana ugu baaqay in ay ayaga dhistaan madaxweyne gooni ah iyo xildhibaano dhinaca kale ra-iisul wasaare rooble oo soo saaray qoraal culus oo ku socda madaxda maamul goboleedyada dalka ra-iisul wasaaraha soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa qoraal loogu yeeray mid xusuusin ahi uu u kala diray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada dalka lagu xusuusiyey in la dhaafay wakhtigii loogu talagalay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal heer dowlad goboleed iyo guddiga xalinta khilaafaadka maxamed rooble ayaa madaxda maamulada ka dal baday inay xubnaha labada guddi ku soo magacaabaan si waafaqsan shuruucda abraaca lagu heshiiyey iyadoo la tixgelinayo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka soomaaliya ka dhacaysa 2021-ka heshiiska ayaa waxaa ku dhigan in xubnaha lasoo magacaabo 10-ka ilaa 20-ka oktoobar taasi oo macnaheedu yahay in madaxda maamul goboleedyada ay weli haystaan laba beri oo keliya si kastaba ra-iisul wasaare rooble ayaa madaxda maamul goboleedyada ka codsaday inay ugu dambayntii magacyada xubnaha labada guddi soo gudbiyaan 20-ka bishan oktoobar 2021-ka iyadoo la tixgelinayo ka qaybgalka haweenka inkasta oo rooble uu muuqda inuu ilaalinayo heshiiska doorashooyinka iyo sidii uu wakhtigiisa ugu fulin lahaa ayaa haddana waxaa xusid mudan inuusan weli dhisin xukuumaddii dalka gelin lahayd doorasho si kastaba ha ahaatee heshiiskaasi ayaa waxaa macquul ay tahay maamulka jubbaland inay ka baxdo maadaama lagu heshiiyey ama madaxweyne farmaajo u ballanqaaday in ciidamada gada uu ka soo rarayo hase ahaatee farmaajo ayaa waxa uu doonayaa wixii lagu heshiiyey in loo fuliyo asiga laakiin asiga wixii uu ballanqaaday inuu gebi ahaanba ka baxo dhinaca kale dowladda soomaaliya oo faahfaahisay cillad ku timid internetka koonfurta iyo bartamaha soomaaliya dowladda soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay cillad dhanka farsamo ahay oo shalay ku timid khadka internetka soomaaliya taasoo sababay in qaar ka mid ahay shirkadihii bixin jiray internetka aysan gebi ahaanba shalay ilaa maanta shaqaynin wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda soomaaliya injineer cabdi canshuur xasan ayaa sheegay in dowladda soomaaliya ay ku howlan tahay xalinta cilladaasi war saxaafeed ka soo baxay wasiirka ayaa sida tan u qornaa iyada oo laga jawaabayo baaqi dowladda ee ahaa in dalku yeesho xargo badan oo internet soo geliya dalka ayaa waxaan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha soomaaliyeed in uu shaqo bilaabay
خد كحرجة إنترنت دروان جبوتي أفريكا برايس وان أو نقونا يا حرجة لباد إنترنت كمجال ده مقدشة كهول جلا حرجة يعني عصب أيها وحى عن رجينينا إن وحوجين في عن النقون دونا حرجي هراء إنترنت ككشقين يا مجال ده أيوري وزارة بوسطة إزجارسين تي تكنولوجيا ده وحى أي أقرب ما هاد علينيسا شركة ده صمتل دق دق أقول جواب تي باقي الدولة ده أها هيلتان كحرجة لباد مجال ده مقدشة سيدو كلا وحى دل كسو جاري oo howl bilaabay markabkii xalin lahaa ciladii hore ee ku dhacday xariga goobada internetka ee shirkadda ay leedahay Telkom taariikhdu markay ahayd 26kii July 2020ka kooxda farsamo ee la socota markabkani ayaa waxa ay hawshooda ku soo gabagabeyn doonaan muddo kooban taas oo aan ka warhayno in ay ciriiri gelin doonto isticmaalka internetka ee xariga muddada kooban ayuu yiri wasiirka